maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay wararka sheegaya in kambaniga MST ee uu leeyahay ganacsadaha reer Somaliland iyo weliba kambaniga Raisal to Cement Company oo laga leeyahay waddankaasi Cumaan oo ah kambani soo saara sibirka ina uu dhex maray heshiis afgarad oo ku saabsan in ay maalgelin ku sameeyaan warshada sibirka ee magaalada Berbera. Hadaba arrintaasi ayaa waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka iyo weliba odayaasha. Warshada sibirka ee gobolka Saaxil waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maanta dalka gacantaadu ku jira hadday tahay maalgashi iyo hadday tahay aqoonsi raadin iyo hadday tahay amar, mid kasta aadaan isku kaadaba taageena shacabkuna garab kula taagay. Warshada sibirka waxaa haysta niman rajuumo oo 120 sano haysto Ilaahay ku maray. Lacag kama gelna Soomaaliya, Soomaali kama ilaahay Soomaaliland. Wax kastaana jaanis kastaana marbu soo baxaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa leeyahay jaaniska qaado maalgashi baynu in badan ku hadlaynay maalgashi. Waxa la yiri dakad baa la sameynayaa, sibir bay u baahan tahay, madar baa la sameynayaa, sibir bay u baahan tahay, wada la sameynayaa, sibir bay u baahan tahay. Si looga faa'iideysto warshadaasi ayada ay u faa'iido labaad gobolka Saaxil u soo kordhay u noqoto, madaxweynaha waxa leeyahay go'aanka degdeg amar degdeg qaado maalgashiga waa inad bixiso. Hadlayaaniga oo aqliisa Maxamed Cabdi, in maalgashiga Berbera gaar ahaan warshada sibirka Cumaan iyo inaa Saciid maal gelinayaan, waxaan leenahay madaxweyne in badan ayuu dadku lahaa Berber way diidan tahay maalgashiga. Haddii ay reer Berber aanu nahay diyaar baanu u nahay in la maalgeliyo oo sibirka la furo oo la dhaqaaqdo warshaddu. Maantana cid kaleba dee isku turtuurimaysa adigu waxa tahay Berbera nisubeera wala, waa gobolkaagii. Dadka ii joogayna waanu ogol lahay, waxaan doonaa maalgashiga inuu shaqeeyo. Waa taa dekedii airportka in laga shaqeynayee, maxaa laga shaqeynayaa sibir dowladda laga keenay madaxweyne? Laga shaqeyn maayo, wax laga shaqeynayaa sibirka yaala. Sibirkeenna si dhaqsaa waa in loo sameeyaa, waanaanu soo dhaweynaynaa, waanaanu baal taaganay. Warshadda sibirka Berbera, Berbera Cement, warshaddaasoo in badan dadka Soomaaliland wixii ay u qaban lahayd iyo wax soo saarkii iyo dadkii shaqeyn lahaa cadilan, una cadilan 4 qof oo calooshooda shaqeysa yaala. Oo la odhanayo in hebel baa diiday iyo hebel baa diiday iyo hebel baa diiday 4 gobolka ka soo jeeda. Waxaanu leenahay waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsadaha ina uu Saciid iyo ganacsadaha kale ee uu cilaaqaad kale leeyahay ee Cumaaniga, oo sida wararka aanu nagu maqlaan hayno warshadii sibirka ee Berbera kicinaya oo ay ka shaqeyn doonaan at least 500 ama 1000 oo Soomaalilandara oo reer Saaxila, oo dadkii aynu wada maanta ognay taariikhda dhacaya iyo dhibaatada taagan. Markay sidaa tahay waxaanu leenahay maseejkan madaxweynaha u diray, waxaan mudane madaxweyne waxa uu leeyahay ka mid ah horaa loo soconaya. Waxaan leeyahay warshada sibirka hal kiciyo, cidii madaxweyne ka hortimaadana gacan wax kaga qabo. Waxa la weeye in badan bay dad aan waxba qabanayn, dad aan waxba qabanayn in badan ayay lahayd waa ku cilaynaa warshada oo ay dadka lu goynayeen. Warka waxa uu leeyahay cidda wax qabanaysa yaan la isor taagin horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu leenahay yaan horumarka cidda soo taagaysa yaan la soo taagin. Han u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixu Cabdi, madaxweyne in badan ayay fadhiidahayd warshadda shamiitada ee Berbera, fadhiidkaana ay ugu wacnaayeen dad ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo haddii la yiraahdo deegaanka la yiraahdo Habarawal. Madaxweyne waxaanu ku leenahay go'aan ka qaado, waanu soo dhaweynaynaa Cumaan iyo shirkadda kumbaniga ay wadato inaa Saciid ee wax ka qabanaya warshadda shamiito si degdegana in looga qabto ayaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay dadkii asaliga ahaa ee Berbera. Wax iska fadhi aan inaga waxba inoo anficmaysa, wax inoo shaqeeya inoo fiican. Dhagax nin kale intii laynaga iibin lahaa aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa dhagaxina laga iibiyo lacagta milyaayinka ee laynagaga shubayo dhagaxa Cumaan inkeena aynu ku isticmaalo oo waddankeena lagu dhiso ayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Warshadda shamiitada, waxaan aaminsanahay sibirka yaala Berbera
وارغني ريجستار تي في بربره.